Ambassador Abdirahman Mohamed Aden safiirka dalka Soomaaliland u fadhiya dalka Ireland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhanbaal hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee 5 sano ee soo socda Soomaaliland madaxweyne ka noqon doona Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale safiirku hadalkiisa sii wata ayaa shacab weynaha ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliland ku amaanay sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen waqtigii ololaha iyo maalintii doorashada 13ka November ee lagu dooranayay madaxweynaha Soomaaliland maamuli doona 5 sano soo socda safiirka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan jeclahay inaan halkan maanta hambalyo uga diro dhamaanba shacab weynaha Soomaaliland meel ay joogaanba waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo xisbiyada qaranka waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo ciidamada qaranka komishanka doorashooyinka qaranka anoo ku hambalyeynaya doorashadii quruxda sharafta karaamada iyo cisigiba lahayd ee u dhacday dhammaan shacabka reer Soomaaliland doorashadaas runtii oo noqotay mid indhaha caalamka aad u soo jiidata goob joogayaal badan oo caalamiga ay joogeen dhammaan dalka gudihiisa ay mareen ay iyagu indhahooda ku soo arkeen markii ay soo xidhanteen natiijadii lagu dhawaaqayna si aad iyo aad u wanaagsan ay runtii u hambalyeeyeen noqoteena mid aan qaaradan iyo caalamka in badan oo ka mid aba aan runtii hore uga dhicin waxaan jeclahay inaan si gaar ugu hambalyeeyo xisbiyada qaranka waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo sidaan horeba u sheegay ciidamada qaranka komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii si aad iyo aad u wanaagsan oo hufan u maamulay mar labaad waxaan jeclahay inaan xisbiyada qaranka aad u hambalyeeyo sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee ololuhu u socday sidii wanaagsanayd ee labada xisbi ee laga guuleystay ay u hambalyeeyeen waxay ahayd runtii wax aad iyo aad u qiimo leh oo shacabiga caalamka iyo shacabka reer Soomaaliland runtii aad u soo dhaweysay doorashadani waxay ahayd Soomaaliland doorashooyinka kuma cusba tanina waxay runtii noqotay guul cusub oo u soo hoyatay shacabka reer Soomaaliland iyo dalka reer Soomaaliland waxay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo doorashadani mid caalamka albaabo badan inoo furta dad badan oo ama inaga sii jeeday ama horeba saaxiib inoola ahaana ay runtii aad indhaha ugu hayeen wax badanna caalamka iyo ictiraafka Soomaaliland ka tari doonta haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah mar labaad waxaan jeclahay inaan labada xisbiya laga guuleystay aad u hambalyeeyo sida wanaagsan ay u aqbaleen natiijadii komishanka doorashooyinka qaranka ay u aqbaleen ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan runtii aad u hambalyeeyo madaxweynihii qaranka ee xilka wareejinaya dhowaan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii dalka ka qabtay doorasho xor ah oo xalaal ah aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaynu noqonaynaa wadamada tirsan ee Afrikaba ka mid ah ama caalamka in badanba ee si nabadgelyo ah xukunka isugu wareejiya ee madaxweynuhu xilkiisa aan wali dhamaanin u runtii wareejiyo xilka waxaan ugu dambeyn hambalyeynayaa madaxweynaha guuleystay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan labadaba waxaan leeyahay hambalyo Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.